السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مهرانتي وحن سلام يا دمان أمد الصومالي دميرو بيجوغان دتك إلى قرب تاغن دعاء دتك إلى قرب تاغن قرب إلى سيان دمان أمد الصومالي دميرو اللي بيأدونك كجوغان أو أنت يعني قرب إسيسة أنت جالين قرب إسيسة أنت إيه تاغن يعني وحيت هاي تسالة إن دتك الصومالية أيسن مرنا بأيسن إن عبين أنا هاي القف عاد لو جعني هاي إن مركل بعضو حن ربعين أنا وما هاد عليهم إن مدعوين هاي دولة الصومالية مدن محمد محمد مدن محمد عبد الله فرماجو رئيس الوزراء حسن علي قيري قالها البرلمان كأما أقل قصرة قالها الشعبية ده دمان تود هذا نقوم هذا عمية قدومية قبل كبنادير رونا هانتي وحا نجرتا وحيا ومركي هذا عرقته أتقصي دي أديك يعني نكون قنا السفر حد رونا هانتي وحن كفر أحسن يعني إن كهلو مبنان دولة الصومالية إن وحا جرتين بلنقادي إسمية بلنقادي ده سيو هاي إن يعني أي وحي قبنايان وعن كل أربعين ألوم هذا اللي أمرنا بإلاوين دقمة إن شبيس قدومي هذا دقمة شبيس ولا شيء غير على سي أيضا إيه إيو قدومي هذا اللي يرد قبل كبنادر أرون تيسو أبا أقول حرف الدين قروح البلن ولا شيء سفيح حسن حالي هذا أو هذا أو ما سنت هاي إن حرجينا إن شاء الله لك إسكان أنا جو سعنا هنا هذا نيس ودوين سدان وكذا وايد قوت دقمة الله كرالي مقدام إن marka hore to in waxa rabaa inaan halkan caawo aan ka cadeeyo dawladda Soomaaliya waxay ii balan qaaday in ay ii qaban do yani ay ii qaadi doonto in caafimaad dibadda in runtii ra'iisul wasaare qeyr wuxuu isku taxaluujiyay in uu arintayda soo gaban gabeeyo si aan u helo xaalad caafimaad in ra'iisul wasaare qeyr wuxuu ii soo diray wasiirka xoolaha wasiir jamaal ahaana sabiil kore ee kenya oo keliya wuxuu ii sheegay wasiirka in yani sida ugu dhaqsiya badan aan dalka uga tegi doono aan u aadi doono dalka kenya berinta oo sabdi ah hadduu ilaahay yiraahdo wuxuu kale ii sheegay wasiirka in aan iska sii aadi doono dalka jarmalka si aan haddii inta ugu ambabaxo keeni u tago safaaradda jarmalka u tago halkaas viisa layga sii aan jarmalka aadi doono arrintaasina waxaa ka shaqeeyey ra'iisul wasaare xasan cali qeyre iyo weliba baarlamaanka aqalka sare oo runtii aadka waxaata kaalin fiican waana u mahad celinaya dhammaan xildhibaanada aqalka sare ee ka kooban 14 xildhibaan 54 xildhibaan aadaan ugu mahad celinayaa runtii maanta dadaalkeena u jeedaan waxaa yacni dhaqdhaqaaqooda muujiyey waxaa waaye xildhibaanadaas xildhibaanadaas aadaan ugu mahad celinayaa ra'iisul wasaare qeyr oo asagana soo xilqaamay oon maanta ka seexan arrintayda asagana aadaan ugu mahad celinayaa shacabka soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in yacni aysan ahayn dowladdeena wax daciif ah dowladdeena inaysan ahayn wax liita dowladdeena inay tahay dowlad jirta runtii hadday iga soo daaheen ma ahan inay nacab yihiin wax walibana waa wax khadar ah intaas aan maanta sugayayna waxaan ku helay samirkayga iyo dulqaadkayga waxaan kale u mahadcelinayaa ilaahay subxaana watacaala intaani maanta ii soo gaarsiiya caafimaadkaygana intaan ka dhigay waxaan kaloo rabaa inaan marnaba ilaawin hooyadayda macaan oo har iyo habeen ayadana ii kortaagan dhibkaygana aana marnaba aana dhibsanin waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan ummadda soomaaliyeed meel walba joogaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed habeen iyo maalin igama caajisaan igama daalaan duca hadday noqoto garab hadday noqoto taageerid hadday noqoto waxaan maanta aniga aan halkan ku dhaqdhaqaaqaya ama lugahayga ah waa ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed gabdho iyo wiilal intaba waxay diyaar u yihiin mar walba inay caawiyaan inay garab taagnaadaan inaysan marnaba iga harin waxaan leeyahay saraakiisha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed aad baa u mahadsantihiin inta haatan halkan ila joogta aan ku soo koobi karin 10 ilaa 20 gabdhaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayagana la kadaari oo runtii ayagana haatan inta ila joogaan mar walban jeclinaan aniga aan maanta aan ayagoo kaleeto noqdo waxay mar walba ku haamiyaan ama ay jecel yihiin inaan ani caafimaado waxaan leeyahay saraakiisha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed aada u mahadsantihiin weligeen idinma ilaabi doona garabka ay siisaan iyo garabka ay sii doontaan waan idin mahadcelinayaa
waxaan kaloo farxad ii ah yacni aan rabaa inaan halkan aan ka sheego oon rabo farxaddaana u jeedin iyo runtii inaan qodobqada usoo kala dhigo ma ahan walaalahayga oo ayagoo dhan oo isku wada duuban afyaanka gobolka banaadir oo runtii asagana ah qof aad ii dhiirigeliyay mar waliba jecel inaan maanta wax qabsado jecel inaan maanta wax tarto jecel mar walba inuu garabkay taagnaa asagana aadaan ugu mahadcelinayaa dhammaan idinkana waa maasintiin shacabka reer shibis oo caawa halkan iigu soo dhaweeyeyne waxaan u hayaa sharaf iyo xushmad degmada aad deganaa magaalada muqdisho waxay ka mid tahay degmooyinka ugu waaweyn isma soo xilqaamin laakiin degmada shibis oo saddex deg afar degmo inoo dhexeyso caawi soo marti qaatay aad baan ugu mahadcelinayaa walaasheena qaalida ah maasinidaa leehay intaasoo kusoo gabangabaynayaa inkastoo aana waqti badan haysanin madaxda qaranka waxaan leeyahay dadka soomaaliyeed rabaa inaan u sheego madaxdeenna ma jiifaan ee daalka ayaa ka batay waxaawaa 13 milyan aanaa 13 milyan lama qofnoo ma qaybsamaan soomaaliya dowladda dhaliilkaa laga daayo soomaaliya dhaliilkaa laga daayo dowladda